waxa kala soo socota qisaad aad u cajiiba cabdillaahi oo niman askar oo lala xiray oo runtii qisaa markuu iga sheekeeyey ay aad iyo aad dareen iyo damqasho iyo magaranaysa ay leedahay ay xambaarsan tahay iyo shucuur gaar ah ay xambaarsan tahay marka cabdillaahi baan soo dhaweynayaa waxaa jirtay cabdishakuurow markaan la xiray 1974 ina la xikayay geeska ayaa maalintii markii aanu gelaynay ayaa wax laga saarayay gaari qof la soo dilayo markaa gabadh bay ahayd baa la yidhi markaa anagu soo day waxaaba kuwan markaa halkaad ka dhaydeen waa xamar waa biyamundo biyamundomarka waa jeelka weynoo sentraalka la dhahaao isagaa qaybta romaanka iyo qaybtamarka biyamundo waa qaybta romaanka qaybtan kale sentraalina waa qaybta jeelka weyn markaa qaybta weyn baa laga soo saaray qofka anana xagganaana loo kaxeeyey qiimo badanna wuu samaynayna laakiinse waxaa sheekadu qiimo yeelatay mooye maalin ka bacdi iyo laba cisho ka bacdi waxa ahayd mooye waxaa naloo keenay 9 nin oo ciidana oo lasoo xiray sodon iyo sodon markaa gabadhan waa lasoo tooganayay gabadhan waxay ahayd gabadh dishay gabadh military ahayd oo ay jeclayd inaba jeclayd u tuhuntay dishay gabadhii inuu guursaday iyo inay ku dareentay ma hubay way dishay markaa in buug askariyeed ba ahayd mafalaha waxaa lagaba qoran filaya buug la heli doono oo jacayl ahaa gabadha ay gabadha u dishay dabeetana soo gabadha markii gaariga la saaray gabadha way dishay inay muddo kudishay inay toogashay ma xusto laakiinse gabadha way dishay dabeetana gabadha kiiska waa lagu helay waa lagu xukumay dildil baa lagu xukumay dilkii baa lasoo fulinay masoo dabeeta waxaa loo qaaday 9 ciidankii tuuganayay qofka markaa geed baa lagu xidhaa dabeetana 9 way jiibsadaan 30 way jiibsadaan 30na jilbahay dhigaan 30na korbaysu taagaan dabeetana 9 xabbaa lagu furaa dabeetana qofku saas ku dhintaa waxaa jira waxa ladhaha kool badi garaats ee loo odhan jiray xabada mahadnaq oo ninka taliyaha ciidanka wata ha madaxa ka toogan jiray maxabad baa mahadnaqa qurkagoynuaqurkagoynuaanaynayaan dabeetana waxaa dhacday berigaa soo nimankii markay tageen inantii markaa qofka iyo ciidanka tooganay inta badan gaadhi lamooda saaro gaadhi ayaa la kula qaadi jiray laakiinse nasiib darro sidii sheekada igu soo gaadhay gaadhigaa lasii wada saaray markaa nin ciidamada kamid oo noo sheekeynayaa kamid ahaa mara wuxu uhi intay gabadhada qurux badna ahayd waana fuushanad intii aanu sii soconno dhan waa la mudaabaa la yidhaha dadka bayna wax ku noqotay iyan kale mooye ay sii qaadaa haystan ahayd ay qaadi jirtay shankaroon ahayd ku cuduraan cadama jirin indhaha cadceedo cabsi kaa kaxeeyo halkaaga carre dabeetana waxaa dhacday markay tageen askartii amar baa la siiyey toogtaa la yidhi 9 ninba way la waayeen gabadhii haddana waa lagu celiyo toogtaa la yidhi haddana waa 3 jeer markii ay ahayd ayuu kii madaxda ka ahaa madaxa ka toogtay dabeetana way dhimatay 9 baa lasoo xiray oo gabadhii ka dhex qeyrans dabeetana habeenkii u dhamaan qaadi jiray jeelka heesta ahayd xatraawulahay ahayd gucuduraan cadaba jirin waxay ka mid ahayd rawaadii aqoon iyo afkarad waxaana ku luuqeynay sidii shakaroon axmed sagal askarigu muu idin ka sheekeeyay heestu siday u saamaysay maxay heestu u saamaysay da way dareenkooda bay bedeshay quruxdii iyo heestii iyo meesha ku wadeen ayunbay suquuri waayeen xabadii bay sortaa xabadii bay sortaa gucuraan cadaba jirin indhaha cadceedo ilaa kaaga wehelo cabsi kaa kaxeeyo aad iyo aad baan idin mahadinayaa aad iyo aad baad mahadsan tahay cabdillaahi salwaan bidde